Por favor, vamos a esperar en el السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورا إيران وحارة ما أحبكم تراسلنا على الصوت ونوه إيران إلى أول عليها انتراد سلالك استيجوغان أي نقلات إبقاد نقلات إبقاتان تراسلنا على الصوت دائما نلوش يكفي أول أبدا ونلوء أديك سري دولة شعب meel nolo u kala hadhay ee jirin ina dhibaatoas aan nagala qayb qaadataan aan rabnaa oo keli nagu noqotay sidaas baa isa codsanaynaa meel kastoo joogtiinba dadka jira horta waxaa laga yaabaa dadkeena qurba joogta edren dhibaatada ugu daran waxay ahayd meeshaa naga qabsatay hadda weliba gabadha walaasha la sheegaya dhibka ugu darnaa wuxuu ahaa inta waxaa noogu yimid guddoomiyaha gobolka salahan hadda aan joogno noogu yimid wax allaale wixi dhibaato meeshaan ka dhacay waxaa dhacday waxa iyaga rabitaankooda inay miiska soo saareen iyaga rabitaankoodi waa la duubay tiisiya la keenay waa la duubay dhibaatadii meeshaan ka dhacday iyo wixi lagu lahayaa laga sheekeeyey haddii laga sheekeeyey marka maxay beeshay irkiina hayay odayaashii iyo culummadii iyo waxgaradkii markay ka sheekeeyeen waxaa dhacday ilaa iyaga rabitaankoodi ay saareen oo idaacadaha laga dhegaystay tiifiyadan waa laga fiirsan waa dowladnimay sheeganayan ugu rabitaanku way bannaanka soo dhigaan caalamkaa laga dhegaystay idaacadaha laga dhegaystay meel kastaa laga dhegaystay waxay sheegeen yaa adaa tegey waxbaan qabanay waan soo aragnay gabla sooraanahay dad kalaa gacan kulahaa seena waa la tirtiray dhib baad nagu haysaan dowladnimaad noogu soo duuseen qabiilaad noo hubayseen yaan kaga dacwoona maxaa samaynaa wax alla wixii loo bandhigay oo annaga cabashadeena iyada inta la tirtirayba iyaga kii ay rabeen yaa maxaa ii sheegay lasoo bandhigay oo idaacadaha laga daayay haddii marka laisleeyahay meesha waxbaa ka jiro oo u dheg ka maqla ay tahay inaan gaarsiin weyno oo intan hadda maanta aan haysano aan gaari weyno waxa nagu qasbay ya horta xaggee wax la marini markuu dhibku haysto qof aad u sheegato oo kaa gudbiyo oo kaa duubo hal t v baa soo daayay dhibaatadeena annaga soomaali jarnaal waa la garanaya inkasta wa ogey baladoona waa laga xiray ilaa hadda inay shaqaysa ma filaanin maalintii la duubay lama furaqabxan oo la gubahayo iyo qiiqeedii dhibaatadan war maxaa nagu qabatay dadkan xaggee raashin usoo maraya xaggee daawo usoo marasa xaggee dhaawacooda la marinaya meesha laa waa la tiray waa la xiray see loo soo saaray darteed waa tiifigaas ma shaqaynayna annaga marka noogu dambe siiraan waa laga jaray ilaaxirin maxaa umalaynaysaan marka dad shacaba xaggee waxaas xaggee marinaya walaalayn waxaan u sheegaynaa haddaan t v kala hadlahayn iyo haddaan idaacad ka hadlahaynna meelaan ka hadalna ma jiro dhibaatadana cadkan hadda aan taaganahay oo afarta geesa ayaga fadhiyaan oo burin ugu lahayo qabiil hadday tahay xataa oo iskala rafalnayn qabiil qabiil kama adkaadaba laakiin dowlad iyo qoys ma dagaalay ka maraan run in la sheegaa la rabaa meeshaan dowladdu waxay samaysay meel kasta ninka ugu xanaya ronaa layidhi ka tali oo adiga maamul oo ka shaqee muxuu samaynayaa marka wuu ku istaagayaa markii tabartiira cagtu saaraya inta kalena hadda waa eber walaalahan marka waxaan u sheegaynaa qurba joogta ah dirta ah ehelkeenna ah dadka meeshaani joogo waa barakacsan yihiin way dhibaataysan yihiin way cunaqabaysaysan yihiin hawadaa laga haystaa dhulkaa laga haystaa
غفر لهاين دردارن كذا يو ثلاثة يف مسكح هذا أنا هاد هرنا كوجينا ضد هاد دب كوجينا هاي مسكح هذا اللي أيق على جرب هذا كان شيء كوبت باسنا هاي بتباز إلى هالشكل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عمار إن اللي جوه ولكن بشي تدريات في الفكرة إنا نسروبه أما حيثوك والربا منك سراء وهل كان فتيو صدح والله يرو يمر هاي قول الله ويدا بالله ويدا سراه سراء نوت من بك ومتى أمر يزيد كان لديك ساي أمر يكتب بينا ريا خائميناتي والله بالله تلا يا خائمين بس ما المؤمنين ويقام وريا أمبلا من أطبال تكيب عزة وريا أبين وريا أمر يكتب وريا أمر يكتب سوري يا رب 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 يا